ciidamada xasilinta oo ka shaqeyn doona amniga magaalada Baladweyne gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Kirishabeelle ayaa maanta lagu dhawaaqay magaalada Baladweyne waxaana ciidankan la hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ciidamada isku jira nabadgud iyo boolis wasiirka xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle mudane Liban iyo wasiir dowladaha wasaaraddaas Cabdixakiin Maxamuud Axmed ayaa si wadajir u sheegay in ciidankan lagu tiragalay sugidda amniga magaalada Baladweyne ugu horeyn taliyaha saldhigga booliska degmada Baladweyne laba xadig la bishaar iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan mudane Axmed Cabdalle Inji ayaa ciidamada faafayn ka bixiyay ayagoo fariin u diray bulshada in ciidamada la shaqeeyaan waxa jira marka ciidan farabadan magaalada soo gala oo ah ciidan xoreynta la yiraado oo macawisley ah ciidankaas oo shaqo xoog la soo qabto wada garanaysiin waxa laga yaabaa in lagu soo dhex dhunto ciidamadaas waxay wataan macawis idinku meeshaad wadatiin tuugta dowladda wadatiin ayagu waxay wataan macawis bay wataan shaatigay wataan calaamad gooniya ma leh iyagana waxa rabaa si taxadir leh in loola dhaqmo lana garto la istaajiyo la baaro la ogaado markii la ogaado in ciidamadaasi yihiin ciidamadii dib u xoreynta ay yihiin aad markaas aad siisiin calaamo ah u sii sheegtiin kuweed ka sii horeeya kuweed ka dambeeyaba in ciidamadaasi ciidan la aqoonsaday ood gacmanka aad ka hadashiin hadduu ilaahay yiraahdo waxaana ugu daran ood arki doontiin ciidamada aan calaamada lahayn oo dharka shabaabku wato qaarkood wata oo dhar carabiya wata haddii sidii loo aqoonsan lahaayo loo kala furdaami lahaana waxa rabaa shaxdaas inaan dejinno dhammaantiin waxaad mas-uul ka tihiin degmada Baladweyne amnigeedina wax ka bedeshiin ninkaas waxay amar ku qabaan inay ciddii ay ka shakiyaan ay soo qabtaan baaraan guryaha baabuurtan beensalka lagu soo xiraa ay beensalka ka fiiqaan waxay amar ku qabaan inuusan baabuur beensool magaalada u dhex socon karin gaayileedan waxaan ugu degayaa iyo dadka magaaladan ku nool cid kasta oo magaaladan soo gelayso inay u hoggaansamaan amarka iyo amaawiirta ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle golaha wasiirada maamulka gobolkan oo wakiilka ah iyo saraakiisha ciidanka inay u hoggaansamaan bulshada reer Baladweyne ciidankaas waxay ka shaqeyn doonaan wax kasta oo ay u arkaan inay ammaanka magaalada Baladweyne wax u dhimayaan wasiir dowladaha wasaaradda amniga Hirshabeelle Cabdixakiin Maxamuud Axmed ayaa sheegay in ciidankan loogu talagalay sugidda ammaanka magaalada Baladweyne asigoona tilmaamay in wasaaradda amniga Hirshabeelle ay ka go'an tahay sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle waxana uu sheegay in ciidamadan ay si laba jibaar doonaan howlgallada ay ka sameynayaan magaalooyinka maadaama uu sheegay in Al-Shabaab loogu adkaaday furmaha dagaalka isla markaana ay soo galeen magaalooyinka in ay kontaroolaan gaadiidka magaalada ka baxaya iyo mid ka soo gelaya in ay kontaroolaan hudheelada magaalada cidda soo degaysa inay kontaroolaan geerishada in ay tuugada burcada ah ee dadka moobilada iyo agabyadooda qaadato sida sharci darrada ay talaabo adag ka qaataan dadweynaha magaalada Baladweyne degan oo rafaad badan qaba oo amnigooda ku wareeray oo marna burcad magan u ah marna shabaab magan u ah in ay la shaqeeyaan ciidanka xasilinta oo wax ka bedel badan ku sameyn doona insha Allahu ta'ala barnaamijka amniga ee magaalada ka jira dadku waxa la rabaa in qofka ay ka shakiyaan ay ciidanka u soo sheegaan ciidankuna markaa isaga ka qaadanaya talaabadiisa haddii ay arkaan gaadiid ay ka shakiyaan inay soo sheegaan kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Kirishabeelle mudane Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay inay ka maamulhaan ciidanka garab taagan yihiin isla markaana ay ka gacan siin doonaan ammaanka magaalada waxaa sidoo kale uu fariin u diray bulshada magaalada Baladweyne oo ugu baaqay inay ciidamada la shaqeeyaan si wax loogu qabto ammaanka magaalada Baladweyne waxaan rabaa in amniga magaalada wax ka bedeshaan waxaan rabaa sidoo kale inaad u dhabar adeegtaan culaysaha jira kooxaha nabadiidka ah ee caadaystay inay ummadda gumaadaan waxaan rabaa inaad gacan biraha ku qabataan waa dareemi kartaan kooxaha nabadiidka ah waa ilmo yar oo lasoo qalday caasi waalidiin ah waxaan rabaa in magaalada Baladweyne maanta kadib aan laga dareemin xasilooni darro waxaan rabaa maanta kadib magaalada Baladweyne inay noqoto magaalooyinka magaalada ugu nabadda badan waxaan rabaa sidoo kale
ciidamada qaybahooda kala duwan ka socotaan amniga waa in ay isqutaan sida ugu wanaagsan ama ugu macquulsan qof alaala qofkii soo qabta ama shabaab ama meel ku soo sheega xog shabaab waxaan rabnaa in aan awal marino waxaan u awal marin doonaa sida ugu macquulsan waxaan rabnaa in la dagaaltantaan muqaadaraadka waxaan rabnaa in la dagaaltantaan shabaab burcad isbaaro inta waxa wakiilka tihiin ciidamada qaybahooda kala duwan waana mahadsantihiin waxaan rabaa magaalada baladweyne inay noqoto magaalooyinka magaalada ugu muhiimsan ama ugu amniga badan cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle baladweyne بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل halkani waa stadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami